ما أنت واحد إنه يقارن هالجري إذا قولك ما كلا قات عض ولا هو كلا قات عض كنا كار كاسة إنه هي جو يود مهتسنتي إن ما ضيع ضيار يارو لأن يتريق قبلي وري الناس يا صدين يين نان كده إن حاجة كلا يدو وتشي قلبات إدوان قلنتا قاد شذا كار كعض بحنتو قبل ما يقبل كقبلي أي واحد وعي قلن إسكا إسكدر أه كف ليه مقالة قبلي كارهان حافظ الله بركو حمسة عمر عثمان أو كم بدار لأن يرد أقويه عن كي قبل كقبلي إسكو جرو جرو مري يي فضها يميلها يبلشدو كبضان تايسيدا سريم دها وحانو بلشدو كوو عيقلين ايي إنا يقاطان كار كعود بحين تدورو شوينكا أولا قلي وچي قلبات وحانو بلشدو وسو چيدي اي ومالنش معا ومالن عبادا هدانو إحنا سوك اللي فيدد كايدا بلشد الرقب لي إنا موش يغنو كار قادشدا ما دامو يدعين شاني طوانك عشوه الرئي أو هاي بلامين شاني طوانك دنبه إنا نوش يغنو سيدا هاي كار كاني وياي حقوق دولي هاي إنا نوش يغنو أيان شعلاني كار كعود بحينتا وحاق هذا يقفكي شاني طوان تير قاري دادك آن حيسان وحاق جرا قفك لنا مكا حين كارو والاشينا مكا حين كارتو مركا وحا لو باها هي إنو والد كحايا حدي وبايلا هذا ظروفا حافدك جرا وغادو كتاكر لاينا فكون والالكي يكسور جيدا أما كالاشا قيسان يابا inu si gaarsiyo caawiyasi uu kaarkan u qaato kaasina waxay noo kordhinaysaa gobolnimadeen awl inagoo inagu yaqaanay gobolka ugu codka badan leh saalaajigeed codkii gobolka waa kaad wax ku doonaysaa qofkana aad ku ridi karto marka waxaan niga wacyi gelinaynaa inaad kaarkaada intaan qaadan laftigaaga xaafadaha inaad ka soo diwaan gelisaan ood martaan aad xaafad xaafad isku martaan qofka inaga jooga een qaadan ee tirada gaari waa qof gobolka waxaan u sheegayaa madaxda gobolka dhalinyarta gobolka in arrinkaa maadaama 15kii cusho hore naga dhaceen waxa weeyaan diwaangelinta aad loo buuniyo dadka xaafadaha lagu maro wacyi geliyo in la qaato goobeen waxa weeyaan sidee ay u shaqeyn jireen uma shaqeynayaan marka 15ka cusho dambe ee haray 15kii cusho hore way dhaceen 15ka dambe waxaynu u baahanahay waxa had iyo jeer ka shaqeeya diwaangelinta waa dumar uu raguuska hawla badan yahay marka waxa loo baahan yahay dumar inaad guntiga dhisha iska dhigtaan idinkuna aad waxa weeyaan arrinka ka hawl gashan madaxdiina kaad barito la kaaliya kaad cishaad ku dooranaysaa qof kasta alaabo kulli meel buu ka soo jeeda qofku waa hubka kaliya si tele isku hilnaya waa ka maanta waxaan qaran hil galay cid qori kuma kala qaato cod baa lagu kala qaata cod kana kaarkaas ay noo haya hadii mi bari tahay min galbeed tahay dadku way taageen marka gobolkeena iyo sumcadeena wasaan u ilaalin kaarkaan qaadan walaalayaal saasan nigu soo booqanay wasiirka gobolkana aad baan uga mahadcelinayaa inuu goobaha iyo degmooyinka tuulooyinkaba qaarkood maray kulli maalin keliyana laguma soo koobo maayarka iyo isaguna si fiican uga shaqeeyey waxaan nigana nigu baaqayaa dhalinyarta reer gibiley wariyeynaan siyaasadeynin yeynaan kadayn xagga kale annagu iskayaan isku dirnay oon isku xilqaamay sidoo kale qaar ka mid ah bulshada magaalada gibiley ayaa soo dhaweeyey wacyigelintani waxaana ay sheegeen inay qaadanayaan isla markaasina ay sii wacyigelin doonaan wacyigelinta noogu timaadeen waad mahadsantihiin qaarkan oon qaadanna si fiican ma gelinta oon wada qaadanay idinkuna waad mahadsantihiin saasoo wada qaadanay gabi yaraan iyo weynba bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala muhammad oo waad mahadsantihiin inamada yada yar yarow ee weyn ee yarow waad mahadsantihiin gobolada uu wada horeeyaa maantana uu sii horeeyaa waa soo wada baxaynaa yar iyo weyn waan muwaadiniin baan nahay waan qaadanay waan waadii rabbiga laga dhigo waan gurigana kiisa soo sharaxaba insha allah allah wacyigelinta waa la yimiday kaalaya qaata la yidhi inuu gobolku wada qaato ayaanu jecelloosaan kuwa iyaga u diranaynu soo qaata leenahay hooyo walba inay ugu dirtaanu jecelnahay tiraaha soo qaada ilmahaaga xamse ayaa iska wuxuu qabsay isku diray iyadoo aanay jirin cid dirtay oo ku abaabushay balse uu gartay in uu bulshadiisa ku wacyigeliyo sakariya nuux ibraahim telefishinka c b a gobolka gabiley واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله سيح ما عزكوش بصدي واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا